السلام عليكم دمان عيوان الذي عن سوق الدبين مع معلمي سوق الدبين أما جنرالك عن سوق الدبين أنتوا تبين الحياة أما كل كل جد بعنده الحياة كوا صار معرض قصه أنا هذه حالة دقن كودة أما هذه حالة حجابها يعني إنها يستو يعني بربركي صدق قصن إن قبل عن كجرنا لأنه حجابه إنه يستي إلا هذا إنه يستو عن درين سناي يعني maxaan ugu bixi karnaa yani in dhalinyarooyinka aan soo gudbinay ama hayaamada aan soo gudbiyo ama ciwaanada aan soo diyaasho meenan iga heen yani Soomaali naceeb jaanka ibil waxa ka bixdi ciwaana kale yani taariikh juqraafi anuu waxa u arkay ciwaanada in yihiin kuwa yani aan laga amuskin inta badan aan laga hadlin marka muhiimadas gaarka ayaan siinay in aan daran yani in umadu sii dareento ama aan daran wixii salnaa in qaar kamid haddana heestaan iya halka aan ugu bixdan in ciwaankan saasin waa sidoo kale oo wuxuu ku saabsan wili waxaaba anaka aan nahaysto yani wili aan ugu bixlaanay sodan kaasan burburka aan ganay dowlada aanta dunida naga tagto waxaan ugu bixlaanay asina ku saabsan yahay insha Allah waxaan rajaynaa in wax badan ka faa'iideen ciwaanadii aan hor u soo gudbinay insha Allah taala kadib waxaan gada u laabo doonaa dhamaan jaanka sidii si hor oo xogii iyo arbixinadii kale عادي هاي عن سودي أرجح إن شاء الله بلكن أنت أنا جودي جين فضلا فيك ولا نصاد يعني كتب سكراب له ما هالسنة إن رقم الصومال عن كل أبو حاكم إذا يعني محيكون على إن ولدتك شالي جود كان نقولي أنا وأم السنة إنيين ودنيين وأنا وجه أنا ربي هون حرسته digis idi aankta iyo Soomaali u soo horay aan markii aan ka sii keenay taariikhdiis ruuxas ani in ruux sala Soomaalida gud kuriday aan naqaan in oo yani in Soomaalida yani wuxuu u geystay waxa maanta aan taaganna qayb weyn u kiyay burburkaas hadan markoo ruux dhinto gud fuladaas falay in aan u qarinaa ani aan u sheegay runtii xaqiiqada iyo waxa taa ruuxas aan aan ugu sheegin waan hebe aan hadduu yani muslimiya waa saxa rabbi aan xaristo waa hadduu muslimiya yani maxaan yani ugu sheegana oo kaliya in ummadana aan ugu sirna waxaaba qarta uu san qaban hebe ruuxas ayuu ahay ruux wuxuu ahay yani saana sas ayuu ahay yani waxaaba aan hebe aan lagu aqoon jirin aan dadkii yani qaan waxaaba insan ku aqoon jirin ayaadan yani ummadu loogu sheegaa waay way yani aan yani arurta yani xaqiiqda aan u sheegin yani arurta ka dambeeyo waxaan waa dukumenti yani waa wax xaroonay way aan xaqiiqda ugu sheegin in yani aabayaashu ka dambeeyeen sida maanta ay yani xal u yahay yani way aan u sirna yani waxa arkaysaa nin shal Ethiopia aadi yani ku hay walaalihiin yani ka dambeeyeen Ethiopia Soomaaliya soo gasho ummadii ku xasuuqdo xeerabta ay ka geysato hadana way aan u dhaanaa ana arurteen marka ruuxa dhinta aadana heeb ayaa naga dhinto saas way waan in qarnimada ku sujeel waan saas waan in doodmada heer aan ku asoo aan og in yani jiil ka dambe ee aan wax akhri karin ana waxa akhriska yani ka sii yaraanayo yani in video ee dawadan yani yar macquul ee tahay marku biri arko nin san loo saanay hadan ku ay tibi waa walaalayn hal muxuu aaminayaa waan aan xaqiiqda aan u sheegno yarkaas ka dambe in ruuxaan uu kamida ruuxi doonimada ku ciyaaray ana aan yani teeta oo salneen aan siin cabma ruuxa kasteetalka uu leeyahay inaad is cabma yani Soomaalidu waxay leeyihiin dhaqan aan la yaabo oo aan ah intaanu shahay yani dhammaan xumaantaada way arkaan oo waxay aan u jiidan oo way arkaan laakiin marka dhimato waxay ka soo qaadayaan dhammaan xumaantaas yani waxaan jirin oo kale waxaan jirin yani qofta inaysan xumaan lahaynba qofkaas ee taqaanay baa lagaaga dhigayaa ruux mu'mina shiiq oo aan maridiisa qodaxna taaban waaw ma dibaas fiicana maridiisa qox yani qodaxna taaban waxa gabad fala ama wax yar oo dhibaato aan umad u geysan aan maxaa yani u qiri la'na dadka Soomaalida ahay in naga dambeeyay burburka Soomaalida yani aan gelshi aan ugu qiir la'nahay oo kaliya hebel baa waxaas aan buu qabtay halka yani isagaan ma dhigay inta yani eexdan gabad fala aan u sheegilaana waxa ogaataa
إن بالروحاس يعني واحد ما أنت يعني بنت أت كل شيء جيسيت حقيقة غدا أتقرنس إنه بري يعني مركي ربي مالنتي مالنتي إهد يعني ربي مكو مد حسابي دانا هو سنبري تسوقون قين يعني عروتين يتطكي إن كده بيقون عاد بينو شكتين عاد بينو شكتين أنت بدن أنت بدن بحاجر وأنا تسك إثنين درنسين تسك قارن إدرنسين لكن كأعمسين لكن كما عمسدون وشيء دوننا صباي مركز شيء قفلد يعني أمضي سن يعني وح وكل عدن درين سنين يعني دتك دبكي أيكو استعجل وليس يعني ككعن وحنقول جدا هدانها صومالي وحان قال قفلت أو وحان أمض يعني بلي وح وكل عدن ماشي كتير من يهلك أسرع طبعا كورن هدي لقوله حالة اللعبة هروقات كتيرنا لقوله سرت اللعبة دي عاد قاعد السوعي أو جدار الصبح مثلاً لعبة اللعبة جدار وقات لعبة اللعبة كذا لقاد ساس معاك مروسة مكسي هدي عن سيج العيو ولي قطبة وحوي عن كسي لبعتين دولار مدير كذب وح وكعكة لبعتين كي دولار إن كورن هدي قف كاس وهداني عن كادين سد 8 دولار لبدين يا مانس كجرو طبعا دم ما و يعني وقرنا وكسر إن عن كلنا روحاس 8 دولار إن عن كلنا هاي وحنقول جيدا ضد كولي يعني كذب عبادة إن سياد بري محمد سياد بري oo markay maqlaan magaciisa yani ku farxayo yani u aaminsan inuu yahay wadani saxa yani nin Soomaali wax badan soo qabtay wax badan diigis u horay marka saas leeyahay ma aha in ninka aan xaqiray ama aan iska dhiga tiray waxyaaba aan u simi inta fulk u hay magac Soomaali ay yeelato intaas ay Soomaali yani aan waxa dhahan gaal dil kirtisansi yani waxaan ula jeeda oo aanan isfarbar ku sameyn doona waxa uu qabtay in siyaad bar iyo xadaba aan u ku ciyaaray ama uu burburiyay daraadiisan u halaabay waxaan inta badan aan u qosay mowduucan aan u diyaarsi yani aanan ugu hadlayaa yani aan u soo diyaashi dadkii ama kuwii dhisay burburkii kadib iyo kuwii yaraa markuu in siyaad bar xilka hayay maxay la waba la gartay nin joogay xilligi yani ee Soomaali saxda ahayd dunida magac iyo maamusa kulahad ee adiga intaasba aan arkay ayaan kula hadlayaa ha okay hadaan ku hol maro xaqabadkiis inta badan waan qana waa lagu hadlaa waxna qarsan maaha maxamed siyaad bare kadib markuu xeeq ku qabsaday afganbi iyo inqilaab military dadku waxay yaani galeen xukuum military sidaas ay tahay in siyaad wadanka wax badan ay u qabtay hadii xaalad inuu qor waa af Soomaaliga si al-haqir karim maanta hadda taa ciwaanka aan akhriyay waxa ku akhriyay af Soomaali waa ciwaan qoran weeyaan maanta yani ku wada sheekaysan waa shay yani aad u wanaagsan inuu sameey warshad warshada badan xusuusaak dalkan badiye taasi dhigeed ay yaraatay yani shaqalaanti ay yaraato ama ku warshada badan dalku yeeso waxa kale yaraanaysa shaqalaanti ayaa is dhimeysa wax u yani u dhisi wadooyin isbitaalo ciidankii dhaqaalihii wadanka yani hormar badan ayaan galnay 20 ka sano ee xukunka u hayay ee Soomaali ku yidhi xukunkaas military ilaalan laguna magacaab ama ee Soomaali lagu magacaabina tahay libaaxyadii Afrika wow dad yani laga yaqaan caalamka intiisa badan okay intaas aan ugu bixo xaqabadkaas inta badan yani waa wadan qaanna maxay leh waa lagu hadlaa waa lagu yani lagu dhirigsinaa dhamaantii waxaan doonayaa wajiga labaad ee aan inta badan yani laga hadlin dhibaatooyinka yani sababta uu ah in aan wali ka kacelnaa ayaan aan u qabtaa kitaab okay maxaa siyaad bare